وايد السلام يا صومالي ما انت عفر بان لها اللي ما حسيني نقا سيني افكو غينتا كاقا نوي نين ليدا هدو ابراهام ابراهيم علي حمد ابراهام علي حمد ليدا هدو ونين اقول له ايه ربا او اد كرستركت فضل كيو سوياي او فرين وان ميني تيسو دريبا ربا اينا نوچواب ان ابراهام وحو يري اساقا انا قد نو استعماشن ايه سمرون markaad kuraasta iyada siinaysin ee dalka ku wareejinaysin afar nacayb ba idinka ahayd sidaa darteed baad dalkii odhan ugu wareejisin ma maataad aragteen dalkan haddii uu wareegana waxaa mas-uul ka ah inuu wareego ciise iyo mamaasan ayaa ka mas-uul ah horta waxa dhibaato markay dhacdo ee dalkiiba halis ku jiro in faraha la isku fiiqanayo ma fiicna inaad kor uga baxdo weey hanoqon kuwa Soomaaliland la yidhaahdo jira oo dowlad maamul beeleed ayaa ku duulay reer kale dhacdo daarood dhulbaante harti ku duulay way jabeen oo xagga sabada laga jabiyay markay soo jabeen waan jabnay way diidan yiin waxay dhaadaan waxaana jabiyay garxajis wadani baan jabiyay dhaadaan marka waxay diidan yiin inay jabeen marka maanta inaad farta nagu soo fiiqdo waa taasoo kulumay ka dhiganta inaad kor uga kacda loo baahan yahay hadal intaas oo tiraada Jabuuti inaga leh xaaladdeedana waad arkaysaa dalkii lala wareegay sideen wax uga qaban lahayd wataa taasaa laga rabaa inaad tiraahdo dalkeennii waa lala wareegay si sharci darre ah loola wareegay albaab sharci darre ah laga soo galay marka markay ka baxayaana waa in daaqad laga saaraa maaha albaabkii ay ka soo galeen waa in daaqad sharci darre ah laga saaraa waxaa tidhi in haddii shaqo lagu siiyo inaan kula shaqeeyaan rabaa aad iyo aad baan ku soo dhaweynayaa haddii shaqo la siiyo dalkan inaan wax ka qabto lay ogolaada ama lay magacaabo adiguna waad ila qabanaysaa taasi horta iyada hoosta ka xariiq dal walba wuxuu leeyahay abrahamow waxa la yidhaahdo marti iyo mudane ayuu dalku leeyahay dal walba waxa jira dad u dhashay iyo dad wadani noqday sharci kadib amba aabihii ku dhasho amba isagu ku dhasho oo sidaa sharci ku helay oo waa wadani waa muwaadin isaga laftiisu لكن دلكن جبوتي وحا مدنعة عفر إي عيسى عفر إي عيسى أي مدنعة داد بدن با كراستو دلقى قادة سا عدقو كروانو مالينا يا عدقى لفتا دو حتى تبان سنة نشقينا يا مامولكا مامولكا روا مامولكا دلك وريتي عدقى تبان سنة نشقينا يا سي عدقى لفتا دو دي أغراشن كمد بان نغونا يسا وعنو كمان شقين بقولي كمان شقين وكمد بان نغونا يسا مركا دلكن جبوتي وحا جيرا in mudanihii dhulka yaalo oo martidii sareyso siyaasad xumo taa keenaysa ma ahayn cid lagu xumeynayo ma ahayn in samaroon iyo isaaq idinka leed kuma xumeynayn samaroon waxba kuma haya meesha reerka ay wareer abaar oo leeyahay isaaq ma haa abaar oo walba leeyahay reerka la wareegay dalka marka sidii dalkeenni wax uga qaban lahayn baa laga rabaa inaad sheegto ood kor uga kacdo ciiso demigaada ah inaad farta nagu soo fiiqdo waayo waxa inoo yaala dalkeenni waa lagu kala tagay waxaan soo dhigay 36 gudoomiye amba agaasimo una 36 baawur bay leeyihiin 36 guri bay leeyihiin 36 bonus oo wasuulada ay hayaan bay leeyihiin mushaarkay qaataan ninka ugu yar waa 15,000 baa u dhaxaysa waa dhaqaalaha inta leeg mid walba halka uu joogo boqolaal baa ka hooseeya oo iyagu keeneen marka kuraastaasi idinkana way idinka maqan yihiin annagana way naga maqan yihiin xataa golihii baarlamaanka gudoomiye ku xigeen baa la keenay waana joogtaan idinku baarlamaanka waanu sibannahay waxay ahayd tuu baan u qaybsannay oo idinku soomaali maydaan u golaynay annaga wax ka siinay soomaalida ku wareejinay oo qaybteedii wax ka siinay idinku maba idaan u golayn soomaali waxba ma idaan u golayn laakiin maanta waxaad arkaysaa dalkii inay la wareegeen soomaali lama wareeginay reer abaar oo layraa baa la wareegay oo dalkii la wareegay inta shaqaysa inta madaxda maayna inta kale laba doosay baan haya tiradooda lama sheegi karayo inta ay leegiin wasaarad kasta oo ay joogaan madax ka yihiin iyaga jooga waxaa ka mid ah banka qof idinkii kama shaqeeyo cafaray kama shaqeeyo haba yaraate miisaaniyadda qof cafaray kama shaqeeyo boorka saliidda shidaalka laga keeno qof kama shaqeeyo aan iyaga ahayn kama shaqeeyo wasaaradda waxbarashada hadduu director yahay iyo hadduu kormeere yahay inspector yahay iyo hadduu meel walba waxa iyaga ka shaqeeya oo waa dhul kale la wareegay kulli adigu waad ogtahay iyagoo waa ihtilaal waa dhul la qabsado oo lala wareegay
مركا دلو كنينا نقول منه أنا قد ديار بار هذا يقول صوت ديار جرو بده وين أنا واني كعد صدي إنه مال نو مكعبه سأندلك حقوق قبلنا هدينا حقوق قبلنا والله مال دير بار قد دوري هذا الكيني ولا لو رجعي بالمعنى كلمة جبي جسيبة مرتدي بار لو رجتي مدنتينه ودعس مدنتينه ودعس وضركت ما تجبوتي وحلا وحن كنا يمجرت مرتدي بار لو رجتي وأودي هاي ستة ودقالي هاي ستة ومال وربا هاي ستة تاو حكا دران ابراهامو بلاهن اقدم بي جبوتي وما لقع عايا سومال لا تقولاد هل كان جوقتي ولاد ان جبوتي نال جوقتي ويكون سومال لا مدح لك جبوتي وما لقع عايا همان درار مالا يدعى دا ما دقي ستيدا اسلانتي هذا الشيح ام بقودقي هالا ام بكي ورانا هالا ام بكي دمجري هالا ما ملك جبوتي مدحوينها جبوتي دولة جبوتي وكشغي وعدو ولي وعدو عدو جيجوي جبوتي عدو جيجوي معني عدو بيبقى نو أركان مركا نكر عدو كو أركا إنو أركان كله تشوقه وحويان عدو كله ولا على عيون قرية مركا الصومالي مركا المشهد عدو كله ولا على قرية مركا ديار جرو هدي أنا وان هوش عقلو هذا قلنا وادلك جلسة هذه أنا وقوس السلام يا إبراهيم هذه عفرتوا بعد بارنين سلام يا